da'yarta waxa lagu mashquuliyaa bisha Ramadaan oo arintaas ay tahay arin aad iyo khatar ah oo aan la isba weydiininba xukuumad iyo shacab culimo iyo marka waxa weeyaan caamo arin la isweydiiyay maaha intaasoo kun oo dhalinyaradeena kamida ayaa bisha Ramadaan waxa lagu mashquuliyaa koob la yiraahdo koobka Ramadaanta waxay hayd da'yarta in loo diyaariyo in bisha Ramadaan ay cibaadada ka faa'iideystaan oo masaajidada camiraan oo kii salaada ka tagay salaadii uu dib u bilaabo oo kii quraanka ka hijrooday quraankii uu dib u bilaabo oo kii daacad iyo khayrka u dhabar jeediyo marka waxa weeyaan ka qaniimaysto laakiin koob baa loo diyaariyaa markaas 22 garoonka ku jira mooyaane kumaankum kala ayaa waxa weeyaan tarabuunka fadhiya iyo meesha la fadhiisto isagoo nin walba caagad baran sita oo tanag baran garaacaya oo leh kooxdeedii baan taageeraya deemayna fahmin kolka waxay hayd in loo diyaariyo da'yarta cibaadada in loo diyaariyo oo lagu mashquulinin kubad kii lagu gaara kubad ya lagu horumaraa ee bilaha kala looga dhigo hadii laga maarmi waayo bilaha kala looga dhigo laakiin koobka Ramadaanta arinta waxaynu cod dheer ku sheegaynaa war Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka cabsadaan dadka da'yarta mashquulinaya ee kubadda ku mashquulinaya haraga naqaska lagu riday iyadoo nabigu ka waramay kaleey salaatu wasalaam qof ay Ramadaan u soo gashay minbarka isagoo nabigu fuulaya ayaa wuxuu yiri aamiin atabada koobadna ku saaray atabadii labaad musaamad jaranjartii labaad markuu saarina aamiin buu rasuulku kaleey salaatu wasalaam tii saddexaad markuu saarina aamiin buu khudbadii markuu dhameystay uu soo degay Abu Hurayra saxaabada nabiga kaleey ayaa xadiiska ka warinaya imaam Tirmidhi qeyrkii waa soo saareen ayay rasuulka weydiiyeen yaa rasuulallah markii aad minbarka fuulaysay saddex jeer baa tiri aamiin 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 sidana ma taban jirin mar dhawida malaku jibriil yimid buu rasuulku kaleey salaatu wasalaam markaas wuxuu yiri qofka soo gaaray ala macna xadiis labadiisii waalid soo gaaray daa ku soo gaaray ama midkood soo gaaray in jannada ku gali labadiisii waalid daa baa la sheegay xilliga kala ihsaan way u baahan yihiin laakiin xilligan waxa loo sheegay waa xilliga ugu tabardaran yihiin waa xilliga u jilicsan yihiin waa xilli dhiga ay dhulka u dhaceen waa xilli markaa gacan qabasho ay u baahan yihiin labadiisii waalid qofka soo gaaray daa ku soo gaaray ama midkood soo gaaray ee sababkii iyo ihsaanku u sameeyay jannada ku galin heer uu jannada ku galay aanay gaarsiinin Allah ha fogeeyo naarta ha ku fogeeyo aamiin leh anna aamiin baan nabi rasuulku kaleey salaatu wasalaam malaku jibriil baa habaaray nabi maxamed aamiin buu kalabaad waa maxay haddii nabi maxamed tahay kaleey salaatu wasalaam ka lagu soo cid lagu soo qaadeen magacaaga lagu soo qaadeen kugu salleen allahumma salli wa sallim barik alayhi kaana Allah ha fogeeyo naarta Allah ku fogeeyo aamiin leh aamiin baan nabi rasuulku kaleey salaatu wasalaam kala ka saddexaad waa maxay من أدرك رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له وقف رمضان السوق الشيء ورمضان يبحثي يدور له دبر دافع ضل يرى وهكون مشغول دبرد هكون مشغول بالود هكون مشغول كبد هكون مشغول فيسبوك هكون مشغول مركب وحويا ما وقيل وقال كسعته أي نوض يارين النفط وحويا رمضان هلتيبا سينوق قريب يسلهين دحل خيرك وحده هدي الله ينقص من رمضان إنه قارنه إمسا شعبان aan soo gaarin oo shacbaantii hore la joogo oo masaajidina guri tukanay oo maanta sukaan qubur xabaalaha ku jira oo 10 daqiiqo aan rajo ka qabin inay dib u soo noqonayaan hadaad maanta nolol iyo caafimaad ku soo gaadho soo fursad mudan maaha inaynu ka faa'iideysano